وزيرك وسارة الدين تو يقافت سومالان محمد حاجة أذن علمي ووليو أقاسمها قودة وسارة الدين تو يقافت سومالان أذن عبد الله عبد الله أي دافري ترتنك قبدا أوها ترتنك قرآن كريم كأحمد حوينها جمهورية سومالان وأي بالكستور رمضان يقبطو وسارة الدين تو يقافت سومالان دافرك حفلة وكد عدي مساجك وسارة الدين تو يقافت سومالان أي وحكس وقيب قلع علم وأرضي معلمين إيه مرت شرف كلا أولوجس عسومي أقاسمها قودة وسارة الدين تو يقافت سومالان ayaa halkaasii ka hadlay waxaan oo sheegay in ardaydan ay ka kala socdaan gobolada Soomaaliland isla markaasina ay dhan yihiin 19 arday oo ka qayb qaadanaysa tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee ka madambaysta ah Ahmed Xweynaha Soomaaliland gabagabadii wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan cilmi oo dhankiisa halkaasii ka hadlay isla markaasina taa furay tartankaasi ayaa waxa uu duceeyay ardaydaasi ku tartamaysa tartanka Qur'aanka Kariimka ah وحا إلهي مهدي أه سيدة وكالينا ينو قب صومين ترتم قرآن كريم كأه كاسو كقب صومي مساجد كعلمتانو أي قواتين شركة الدهبشيل ويساقنا ككوبنا قبلة أوردن سيدة وكالينا إنا يهيدا الهدى يدونا قواتين ترتم وين وقرآن كأه كاسو قبلة أوردن ككوبنا أسي وحينا تصيصا إن مدحد إن يمن شهي إن مما أنت كتاب كإلهي يكروقات كيسا أي نسكا كاشرنا تاسو أهيد وحيا أي أول بو أبورنين أي لهي نودري وحن لا يهيد لن يرد واد قولي ستين واد قولي ستين همباليو همباليو guusha labaad ee sii kale guuleysan doontaana iyaduna waa hambaliyo waxa kale oo aan halkan maanta runtii ugu bishaareynaya dhammaan bulshada Soomaaliland iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee jecel kitaabka Ilaahay korin loo qaado in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aamiyay oo ku ballan qaaday inaynu qaban doono tartanka hablaha Qur'aanka Kariimka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Masha Allah, Masha Allah. Go'aankaasoo madaxweynuhu xalay u qaatay waan fariinta ka sido waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliland ee adduunka daafihiisa ku nool iyo dadka muslimiinta ah ee jecel كتاب كيله هي كروقات كي سبا إن أي تاسنا كوسو بيرتا يوم ما أنت أي نقمان دون نهدي إلهي كدقو وسارة دون أجاسم الدون تو سيدي أي قبلة دو مر لبعض كوسو ترتمي لهاين هبلها جمهورية سومالين وحا ما أنت هل كان نقصو قبل قبلوي قرش السنادات كي أي نصنات كوردن سوغيني oo si nabadgelyo ah inoogu suurto gashay Ilaahay fadligii inaynu maanta halkan ku gunaanadeyno saacadaha soo socdana gunaanadkii iyo gabagabadii ay culimadeena sharafta badan ee halkan fadhida insha Allahu go'aankeeda inoo soogi doonto iyadoo si cadaalad ah oo sistamada casriga ah isticmaalaysa waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan isuduwayaasha ka yimi gobolada dalka oo iyaguna maanta halkan marti inuu gula ah hawshana barka ahaa oo runtii wax badan ka soo qabtay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabagabadii waxaa halkaasi si rasmi ah u bilowday tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo maalmaha soo socdana ay wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland ay ku dhawaaqi doonto ardayda kaalmaha ugu horeysa ka gasha tartankaasi